halkani waa garoonka diyaaradaha magaalada Burco oo xina dhowr iyo tobankii sano u dambeeyay balse xukuumadda Axmed Siilaanyo ayay u suura gashay waxyaaba ay ugu weyn tahay deerka madaarka madaxweynaha hadda talada haye Muuse Biix Cabdi oo xilligi ololihii yimi garoonka ay ka socoto shaqo wuxuu ballan qaaday inay dhameystiri doonaan kulmiyadu wuxuu walaa continuation waa sidii qorshayaashu u socdayday qorshayn socod weyn ka jiraba gudoomiyaha guddida dib u dhiska garoonka Sheikh Cali Mawlid ayaan weydiiyay sababta wixii ka dambeeyay xukuumadii hore loo dhaqaajin waayay dhismaha garoonka hawlihii ugu dambeeyay ee laga hayay waxay ahayd runwayga oo qiimo lacag aad u fara badan oo 14 milyan ah lagu qiimeeyay runwayga kaliya maahane waxaa kaloo la socday taxiwayga iyo abroonka oo runwayguna waxa weeye waa dhabaha diyaaraduhu ay ku soo degaan taxiwayguna waxa weeye dhabaha isku xira runwayga iyo muxuu ahaa dhabaha diyaaradda iyo parkinka diyaaraddu meesha ay maartay oo abroon af ingiriiska lagu yiraahdo lagu dhaqaale markaa waxaanu haynay lacag u dhigata milyan iyo boqol ayaanu haynay malayn iyo boqolkiiba waxaanu siinay maaragtay maxay shirkadii contractorka ahayd shaqaad ugu dhow maaragtay maxay dhaqaalihii aanu siinay ayay qabatay kadibna marka ay dareentay inaan maaragtay dhaqaale kale uusan soo soconin ayay maaragtay maxay ay ka baxday hadda shaqadii way taagan tahay maalintii dhaweyd madaxweynuhu soo booqday gobolada bari gaar ahaan maaragtay maxay gobolka Togdheer isagana si fiican buu noo qaabilay hadaanu nahay guddiga airborka Burco iyadiina waxaanu maaragtay maxay tahay waanu u sheegnay xaaladii wixii warqada aanu ku qornay un baanu marka kana aanu maaragtay maxay tahay ayaanu u sheegnay si fiican buu usoo dhaweeyay wuxuu yidhi reer Togdheer waxa ay ka midaysan yihiin waxa weeye airborka dhismihiisa way ka midaysan yihiin buu yidhi hadday tahay maaragtay degmada Burco iyo hadday tahay degmada Oodweyne hadday tahayba cid kasta oo noo timi arrinta waa nagala hadashay markaa wuxuu yidhi airborku waa mashruuc qaran kow laba waxa weeye maaragtay maxay tahay waa qabyo maaragtay maxay tahay dowladdii hore ee maaragtay kulmiye qabyo ka noqotay oo maaragtay waa qabyo inoo taala ayuu maaragtay maxay tahay ayuu yidhi marka aad buu soo dhaweeyey hase ahaatee wax xadidan oo yidhi maanta maaragtay maxay tahay yoomu kada baan maaragtay maxay tahay hawsha aan ku qabanayaa maaragtay maxay tahay ma jirin shacabiga magaalada Burco oo isweydiinaya sababaha madaxweyne Muuse Biix Cabdi u soo eeg waayey mashruucii ugu ballaarnaa ee ka socday gobolka Togdheer ee xukuumadii hore bilowday ayaa guddoomiyaha garoonku sheegay kuma aanan marti qaadin oo ma aanan oran maxay tahay soo booqo waayo booqashada ama waxaa la sameeyaa markaa wax la dhigayo oo la dhigayo ama la furayo ama ay shaqo ka socoto qofkii uu kormeerayo shaqo ka socota marka meeshii ololaha uu maaragtay maxay tahay kaga tegay ayay shaqadii ay ilaa iyo hadeer ay taagan tahay iminka guddidii dib u dhiska garoonku ma sidaas ay u joogaysaa mise waa qaaran uu rusi tagaysaan oo dibadihii mise xukuumaddu ma ka warsugaysaan hawsha hadda taala waa malaayiin maaha boqolaal kun iyo xitaa maaragtay maxay tahay kun kun iyo dollar dollar maaragtay hawshu maaragtay maxay tahay maaha waa mashruuc ama dowladdu inay inta priority ka dhigato la isku dayo in wax laga heli lahaa laga yaabo laakiin waa wax siyaasad dhinaca kalena kaga xidhan gabagabadii ayaa guddoomiyaha guddida dib u dhiska garoonka diyaaradaha Burco Cali Mawlid sheegay sababaha diyaaradaha yaryar u soo fadhiisan waayeen garoonka marka way adag tahay in la isku haleeyo maaragtay dhinacaasna derbi baa ka xiga dhinaca kalena hog baa ka xiga marka diyaaraddu way dhacdaa inay diyaaradaha qaarkood ku dayi karaan hase ahaatee waxaa dhici karta khalal hadduu yimaado wayna diyaaradda meel kasii kacdo heli kartaa si kastaba ha ahaatee gegida diyaaradaha magaalada Burco ayaan shaqaynin muddo ku siban 15 sano balse qurba joogta iyo weliba bulshada gobolka Togdheer iyo gobollada bariga Soomaaliland ayaa u hanweyn inuu mar un shaqeeyo gegida diyaaradaha Burco. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.